assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal wasaaradda gaashaandhigga ee dalka yukrein waxay sheegtay intay ciidamada ruushkah kula dagaalamayeen tuulada istraatiijiga ee bakhmud in ciidamada ruushka ay ka laayeen in ka badan afar kun iyo shan boqoloo askari kuwaas oo ay sheegeen inay isugu jiraan ciidamada ruushka ee rasmiga ah iyo ciidamada militariga ee gaarka loo leeyahay ka barbar dagaalama ciidamada ruushka ee wagner gruupka balse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ruushka oo iyadu sheegtay inay kaleysay ciidamada ruushka tirada aadka u badan ayaan iyadu haba yaraatee soo bandhigiy khasaarada dhankeeda soo gaartay waxaanaba iska adag si loo rumeeya warbixintan maadaama dowladdaa sheeganaysa inay afar kun iyo shan boqoloo ruushi dishay aanayba ahayn iyadu mid khasaaraheeda tirsan kartaa inaanlana wadaagi kartaa dhimashada askarteedu inta ay tahay mana aha mid la aamini karayo intay tallowday inay soo tirisay meydadka ciidamada ruushkaah balse warbixinahan oo kale ayaa la yidhahdaa warbixinaha dagaalka waxayna dowladuhu isticmaalaan xiliyada ay dagaalada ku jiraan iyadoo dowladuwoliba ay sheegato ina yadu guusha u soo hooyatay khasaarada rasmiga ee dagaalada ka dhalatana daawadayaal waxaa si rasmiga loo ogaadaa muddo dheer kadib xilliga dagaalkaasu soo dhammaado